dhawaada filan cusub dadku cusub tahay channelkan helayna subscribe like share dhahdi filkan maanta waxa ku bilaabmaya jinina waxa oranaysa waan nacabay filida sanadka cusub la qabto sababtoo ah sanadka cusub familyada isku imaada aniguna family ma haysto kaliyana waan noolahay sidoo kale waxa oranaysa hooyadii walaalahay dhawn iga jeceshay sababtoo ah iyagu reeray wada leeyihiin caruurana way haystaan takeliyata in guursan ay kaliyana noolna waa aniga markastana waxay ku qasabtaa inaan guursado iyo mana daayaan hadalka waxaan in ogaanayna jinina go'aansatay xaflada sanadka cusub la qabanayo inay tiraaho qofan isbaranay hooyadeedna ay barto nina markii fikradda u sheegtay saaxiibadeed way kooda qoslayaan waxaan ku oranayaan adigu sidee u badantay noloshaada dhan kelinima ku dhameysanaysa iyadoo murugaysan way iskaga imanaysa sidoo kale waxaan arkaynaa inay xasuusanayso wiilkii ugu dambeeyay Iceberten kaasoo khiyaamay kadibna ay go'aansatay inaanay qofta ma la saaxiibin ambaanay baran intaa kadibna waxay tagaysaa cusbitaalka ay ka shaqayso waxaan oranaysaa meeshan waa meesha keliya aanan kelinimada ku dareemin sababtoo ah markasta dadii baahan inaan caawiyo ayaa jooga iyagaana waqti la qaata waxaan arkaynaa Jan inay u tagayso islaan Matilda la dhaho oo bukaanka cusbitaalka ka mid ah sidoo kale waxaan arkaysaa doktorka oo waxaan ku oranaysaa maalmahan aad buu xanuunsanaysaa Matilda ee dawada u qor doktorkuna ku farxay hadalkeed waxaan ku oranayaa shaqadaada si fiican baa u taqaanaa waxaan arkaynaa kalkaalisooyinka kale ee cusbitaalka la shaqeeya inay ka wada masiirsiin iyada sababtoo ah shaqadeeda si fiican bay u qabsataa waxaan ku oranayaa waxaad fiirid u tahay shaqadaada ugu adagtay sababtoo ah noloshaada ninku mid jiro reerna ma lihid marka meel sare wad gaadhisaa iyadna waxaan ku oranaysaa saaxa u fikirana sababtoo ah macnida daana raadahayn maaha inaan weligay guursanayn ee waxaan sugayaa qofkii ugu habboon intuu imanayo marka uu guursanayaa intaa kadibna waxaan arkaynaa in shir loo qabanayo cusbitaalka dadka ka shaqeeya naagtika mas-uulkiina waxay ku oranaysaa dhammaantood habeenka sanadka cusub yaa raba inuu shaqeeyo laakiin dadku dhan way diideen waxaan oranayaan waxaan rabnaa inaan familygeyga la qaadano laakiin jenny ma hadlayso sababtoo ah waxay tiraa ma garanayso kadibna naagtu waxay ku oranaysaa adiga weyaan qofka habeenka shaqeynaya sababtoo ah kaliya baad tixinna ma haysatid sidoo kale doktor kale oo isaguna sideedoo kala kaliyii nool family waxaan aan lahayn ay ku oranaysaa isaga kula shaqeynaya labadiinnuna habeenka idinkaa shiftiga gelaya markay shaqada kasoo baxdana waxay tegaysaa xaflad walaasheed ay u qabanayso ininteeda yar sidoo kale waxaan arkaynaa inay xaflada ka absaantay kadibna walaasheed waxay ku oranaysaa hakad ku absaantay jinna waxay ku oranaysaa shaqo fara badan baan lahaa saa darteed baan ku absaamay walaasheedna waxay ku dhahaysaa waxaanad isku wareerinaysaa shaqo dhaba maaha shaqada dhabta waa markii hooyo noqotida caruurtaada ku daashid waxaana waa maala yacni adduunya weeyaan iyagoo wada murmayna waxay arkaysaa jenny francisco ah saaxiibkeedii hore oo soo gelay xaflada waxaanan arkaynaa inay dhuumanayso kadibna walaasheed waxay ku oranaysaa caadi iska dhig maxaad uga dhuumanaysaa saddex sano ka hor ayadu kala tagteen waanay dhammaadeen sidoo kale reer buu leeyahay imaanad ilaawin waxaanan arkaynaa jenny inaanay weli isaga ilaawin kadibna walaasheed waxay ku oranaysaa caadi iska dhig oo iskii lowo noloshaada eeg sababtoo ah saddex sano ka soo wareegay reer buu leeyahay welibana ilmo yarna u haystaa faamiligiisana wuu ku faraxsan yahay jenna markii guriga ku noqoto waxay ka fikiraysaa dadka ku hareeraysan oo dhani su-aasha ugu badan ay weydiiyaan inay tahay goormaad reer yeelanaysa goormaad guursanaysa hadalkaana ay ka daashay ee u malaynaysan dadkao dhan inay ula dhaqmayaan si dad ka naxay oo kale inkasta iyadu ku faraxsantahay nolosheeda intaa kadibna aabeheed buu tegaysa waxaana ku oranaysaa adiguna sidoodoo kale ma waxaad is leedahay weligeed keliya bay ahaanaysa guursan mayso sugan wax kuna adigu kelimatiid annaga iyo walaalahaba kula joogna waxaanaa ku fikirin sidoo kale way wada cashaynayaan dhammaantood laakiin waxaan arkaynaa inta cashada lagu jiro jeno hooyadeed inaanay xidhiinba hadalka ku saabsan guurkii waxaa markastana ay weydiinaysa goormaad guursanaysa cid maanad baranayn weliga waxaana ku oranaysaa soddon jir waa dhaaftay ma waxaa rabtay inaad weliga caruur dhalin dadka hortoodana su-aalaha markii ku weydiiso ay dhammaantoodna wada weydiiyaan jenny waxay ku oranaysaa u kaadiya qofaas baranay waanan isguursanina jennina beenta waxay u sheegaysaa sidae u aamusaanoon welibana waxay ku oranaysaa habeenka sanadka cusub ayaan idin barayaa dhammaantoodna way ku wada farxayaan waana yaabayaan sidoo kale jenny saaxiibadeed bay u tegaysaa waxaana ku oranaysaa been weyn baan sheegay waxaana oranaysaa 24 cisho ayaa ka hadhay sanadka cusub 24 cisho san qofku heli karaa oon welibana ku jeclaan karaa oon ku go'aansan karaa inaan ku guursado waxaas ma dhacayso runtana waanu sheegayaa iyagoo hadlayna waxaan arkaynaa meeshii joogeen inay wax gubanayaan kadibna mid ka mid intu kaco uu daminayo dhammaantoodna ay ka wada helayaan jinna waxay go'aansanaysaa inay wiilkaa barato waxaanan arkaynaa maalinta dambe iyadoo ka qayb galaysa meel lagu barto cunto karinta sababtoo ah sheef weeyaan laakiin waxaan arkaynaa miskiinkeeda inay naqas ku dhajinayso sheekooyin maala yacni inooga sheekeynayso sidoo kale meeshan ay gubiso lagana soo eriyo kooraska kadibna iyadoo murugaysan ay badda horteeda iska fadhiisanayso kadibna wiil baa u imanaya isagoo sigaar sita waxaan ku oranaya sigaarkan waxaan ku shida maad haysaa iyadna waxaa ku oranaysaa sigaar baad ka sheekeynaysa nolosheeduna way baabaaday sa waxaan ku oranaya maxaa kugu dhacay waxaanay ku oranaysaa saaxiibadii markasa run bay sheegi jireen aniga qofna weligii ma jeclaanayo keli baanan haanaya weligii allahayna su-aala ay dadku weydiinayaan waan ku qasbanay inaan dhegaysto goormaad guursanaysa ay caruur maanad yeelanayn wiilkuna u dejinaya waxaan ku oranaya magacaygu waa nicola adigina magaca iyadna waxaa ku oranaysaa janaal la dhahaa waana isbaranayaan sidoo kale markuu arko inay dhexmoonayso koodhkiisu siinay waxaan ku oranaya waxaasoo dhan ka fikirin noloshana saasoo dhan haysugu wareerin sidoo kalena jaakeedka britolaykeen waanu iskaga tegayaa maalinta dambana halkii ay ku kulmeen ayay ugu tegaysaa waxaana arkaynaa markan inay cabitaan wada cabayaan sidoo kale nicolana isagoon ogeyn inay kalkaalisatay u kalkaalisooyinka wax ka sheegay oo odhanayna shaqa maala yacni weyaan maxay shaqadaa ku doorteen iyaduna anay u sheegay inay kalkaalisatay sidoo kale sinimada isku raacayaan filna way wada daawanayaan lakiin waxaan arkaynaa
jeenini oo isinta feeling kordan lagu jiro halka uu nikolano haysto filipino maala yaacni yahay markii sa filinka ugu soo baxana nikolow xoranay wiiliga filinka maala yaacni samantaawan inna xornta wiiliga filinka fiican ma daawan mentor dhan oo yimaanad arkeen sidoo kale jeeni aaday waxna qaso waxna koornsa riigaaga maala yaacni gaaban ka yaabay mentor dhan kalkaalisooyinkaad caayisay maalad ugu inaan kalkaalisahay waan ku qeylansa isaguna uu yaabaya waan iska dhaqaaqaya kidibneeydo murugaysan mi saaxiibadeed ku noqonaysa waxna koornsa saas ay u soo dhacday wiiliga inaan qof fahmay mihiilay qof aan fahmay toona kidibna saaxiibadeed waxa koornsa anaa fikrad ku haya sidoo kale mobilkeeda qaasa waan soo dhigisaa sawirkeeda waxaan koornsa application ka isticmaal jinina inkastay naxabtay in qof aan digirinay social media ka barato laakiin waxaan soo wanka fikiraya iyada wadada marisa oo ka fikiraysan waxaan arkaynaa inuu ninka soo arbaxayo si uu garanayay ay gacanteeda la booday lambarkiisa uu ku qoray waxaan koornay haddii ii baahatid meesha kaloonku lagu yibiyaan jooga waan soo wici kartaa iyadoo yaabana wasiyadeysa inta ka dibna cusbitaalka iska tagaysa iyadoo isliiskii la wixii kugu dhacay oo dhan matildana way u tagaysa matildina waxa koornsa inuu qurux badan baa tahay oo aqoon leh ninku helaya maba jiraba adun xaskii wareerinsa iyagu waa inay ku dadeedaan waxaan u yara baahantay un kalsooni taas ku kalsoonaatiina qof kasta bisaga ku doonaya waxaan arkayna janiin ee farxayso markii saaga soo baxdana waxa arkaysa ninkii lambarkeeda gacanta ku qoray waxaan go'aansanaysa in la hadasho sidoo kale meeshu ka shaqeynayay ugu tagaysa waan is soo raacayaan waxaan oranayaa kaala aan soo ciyaarnay waxaan isku raacayaan meel lagu soo ciyaaray laakiin waxa arkaysa inuu qeylo badan yahay ninkii wax ka iibsanaya nolol dagaalamaya iyada cotton jeer uu la dagaalamayo cid kastana uu ku qeylinayo sidoo kale in yar markii uu socdaana waaba is qabsanayn waxaan ku oranayaa kuma rabo waan kaa tagay bye bye waan isku dhaqaaqaya iyaduna iyadoo murugaysan ay walaashid ku soo noqonaysa walaashid na xukunaysa adiga iswaalay dadkan faraha badan inaad berinisiiskeda sidoo kale markaan qof kugu munaasiban soo helay nin taajira oo shaqaysta britole ayuu rabaa inuu kula kulmo meeshay ku kulmayaanna way u sheegaysaa sidoo kalena wax koonsa dhar qurux badan soo xidho sababtoo ninku aad buu taajiriyay maalinta dambena markay tagto waxaaba arkaysaa ninku inuu yihi nin curyaana inkastuu taajiriyay waysa socda raacayan waxaanu geynayaa guri qasri oo kale waxaan kunay gurigan faamiligaygaale hore markay usoo socdaanna waxaa arkaysaa cashi uu diyaariyey sidoo kale waxaa uga sheekaynayaa siduu shilka ku galay uu curyaanka ku noqday waxaanu odhanayaa si xoogaayaan ku waday mooto saddeteed baan shilka u galay idna wax koonsa anu aad baan uga cabsoodaa gaariyaashiiyo waxyaabaha saddeteed baskilad yar baaska wataa sidoo kale jeeni waxay ku odhanaysaa diyaaradahana aad baan uga cabsoodaa haddaan rabo inaan diyaarad fuulana in badan baan ooya in badanna waan ka fikiraya markii wada cashayaan kadibna waxaan arkaynaa inuu soo kaxaynay gurigana uu horkeenayo subaxa dambena markii saa usoo kacda waxaa arkaysaa ninkii gaadhiga u waday oo imanaya hadiyadna wuu keenaya sidoo kale waxa uu ku odhanayaa warqad ayuu kaa soo dhiibay iyadii saaxiibadeenna hadiyadda way furayaan waxaana arkayaan warqadayna ku qorantay maanta afarta ayuu ku imanayaa ninka gaadhigay wadaa meelna waan isku raacaynaa sidoo kale toob qurux badan nagu keenaya waxaanan arkaynaa nolosheeda markii koowaad inay shaqadeeda jarayso toobkii uu keenayna way xidhanaysaa kaalna waxa uu geynayaa meel magaalada oo dhan laga daawan karo sidoo kale markab ayuu kiraynayaa iyadna waxaan arkaynaa inay aad u faraxsantay sababtoo ah weligeed qof saa ula dhaqmo ma arag sidoo kale waxaan arkaynaa inuu koornay kadis baan ku haya waxaana arkaysaa diyaarad sugaysa isaguna waxa ku odhanayaa meel aad qurux badan baan ku geynayaa laakiin waa inaan diyaaradda fuulnaa idna xukunsa xaalin tolo maanan kuu sheegin inaan foobi ka qaba diyaaradaha oonan rabi inaan korana isaguna waxa ku odhanayaa waxaasoo dhan waa maskaxdaada waxaad gelisay waanan ku caawinayaa in yarna halkaa igu sii sug tigirada inoo soo qaadaya waana wada koraynaa waxaana arkaynaa jaani markuu saa u dhaqaaqo inay kabeeda bixinayso ay soo ordaysana sidoo kale cusbitaalka inay kusoo noqonayso ay odhanayso fasixi waan iska daayay shaqadeedii inay bilaabayso sidoo kale waxay u tegaysaa nin bukaana oo cusbitaalka soo galay waxaan arkaynaa ninkan inuu dowladda xil muhiima ka hayo waxaan ku odhanayaa waan ku daalaysaan meeshan u dhex fadhiyay inkastay mamnuuc tahay inuu cusbitaalka ka baxa laakiin jaani waxa ka odhanaysa ina mari anba waan u baahanay inaan ka baxa meeshani waana israacayaan ninkaasna waxuu ku odhanayaa aad baad maasantay sababtoo waxaa tahay qofkii koowaad ee si fiican ila dhaqma ee la sheekaysta markii xaaskaygu dhimatay kadib cusbitaalkiina way ku soo noqonayaan intaa kadib waxaan arkaynaa jaani inay labisanayso saaxiibadeedna ay u tegayso waxaana ku odhanaysaa waan is dhiibay imika kadibna waxaan rabaa inaan qof un barto amba online ahaato amba offline ahaato waxbayga may gelin applicationada sheegisayna waan isticmaalaya waxaanan arkaynaa iyadii saaxiibadeed inay mid ka dhexhelayaan applicationada sidoo kalena ay isbaranayaan u koodhanayana waxaan rabaa inaan kulanno xafladna ay isku raacayaan midna ay si fiican u labisanayso iyadoo la joogtay isagana inuu kaal usoo diray message u koodhanayana waan ka xumay maanta anoo og inaan diyaaradaha ka cabsootid inaan diyaarad ku keenay laakiin waxaan arkaynaa iyadii inaan ugu jawaabayn wiilkii cusbaa ay barateena iskala sii sheegay laakiin waxay ogaanaysaa wiilku inuu yahay 19 jir sagintirigana uu dhigto kadibna saaxiibadeed bay kusoo noqonaysaa waxaana ku odhanaysaa babaan galay inaan yar baad barteen oo 19 jir ah anna 30 jir baanahay saaxiibadeedna waxay ku odhanayaan iskaga tag hadduu ilmo yar yahay sababtoo ah waxaad u baahan tahay qof kaa weyn amba kuleeg oo isfahmi kartaan intaa kadibna iyadoo niyad jabsan sideedii ayay cusbitaalkii ku noqonaysaa laakiin waxaa arkaysaa ubax fara badan uu kaar usoo diray iyo sidoo kale warqad uu ku raali gelinayo dhammaan dadka cusbitaalka shaqeeyo dhanna wada yaabayaan oo markii koowaad ay ku arkaan qof inuu la socdo amba qof ay xidhi la leeday intay ka shaqaynaysay cusbitaalka iyaduna waxay ku odhanaysaa waxba ma jiraan
sidoo kale ubaxyadana dadka xanuunsanaya oo dhan ayuu qaybinaysaa sidoo kale gabadha ka masuulkii waxay ka oranaysaa wiil cusub ayay oo Patrick la dhaho kaas aanad ka masuultay imkii kadib iyaduna markay isaga u tagto ay siraha ubaxasi ubaxa uu tuuray waxaan ku qornay marba inaan kula hadlo idhaaf sidoo kale uu ku qaylinaya iyadoo yaabay noqolkiisa geynaysa waan iskaga soo baxaysa waxaan u tageysaa Matilda oo ay Matilda oo qofka quraatay fahmiya waxaan arkay in Matilda iska la sheekaysanayso ilaa ay u imanayso naagtii ka sareysay way ka oranaysana halka iyada kala sheekaysanaysid waxa u baahan ninkiina la sheekaysatid oo isaga shaqada u dhameystirtid joojina waqtigeed ku luminaysid meelahan kadibna iyadoo caraysan ayay shaqadii ku noqonaysaa daantina markuu arko waxa ku oranaya adoo faraxsan badiyay iman jirtay maanta maxaa kugu dhacay adoo faraxsan ayaad ii iman jirtay ee maanta maxaa kugu dhacay iyaduna way iska aamusaysaa sidoo kale isagu wuxuu ku oranaya anuu cusbitaalka waan ka baxaya kaarkiisana uu siinaya waxaan ku oranaya laga yaaba inaad caawitaan ee dowladda uga baahatid maruun kaarkaygana qaado kaarkiisana saasay ku qaadanaysaa sidoo kale aabeed buu tegeysaa faamiligeedana waxay la diyaarinaysaa xafladda sanadka cusub ay qabanayaan waxaana arkaysaa aabaheed inuu u diyaariyey warqad wiilka ay u yeeri doonto xafladda sababtoo ah iyagu ma ogeyn been sheegaysay waxaanay moodayaan inay soo kaxaynayso wiil ay faamiligeedana barayso iyaduna aad bay u murugoonaysaa sidoo kale saaxiibadeed bay ku noqonaysaa waxaana ku oranaysaa bad baan galay iyaguna waxay kula talinayaan odaygii dowladda ka shaqaynayay ee kaarkiisa siiyey inay u tagto kaana ay faamiligeeda barto iyaduna waxay oranaysaa xalka lama haysto odayga weyn baan kaxaysanaya odaygana way israacayaan sidoo kale waxaan arkayna odaygana si fiican ula dhaqmayo uu ka odhanayana waxaan rabaa inaan kaluumaysi tago ee kaaloy raaca israacayaanna iyagoo socdana waxaa arkaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo iyaguna kaluumaysanaya oo la socda sidoo kale marka saa isku arkeen hooyadeed iyo odaygii la socotay waaba isgaranayaan ba waa jaamacaddii wada dhigan jireen waxaanan arkayna inay ka wada sheegsanay caruurnimadoodii iyo berigii ay dhallinyarada ahaayeen janinayada xanaaqsan ba iskaga imanaysa waxaana u tegeysaa inankii raay 19 jirka ah ay soo baratay isaguna waxaan arkayna inuu quraacda u diyaarinay uu ka odhanayna inkasta adiga weyntay laakiin waa caadi waan isla qabsan karaynaa haddayn isbarana laga yaaba inaan isjeclaano iyaduna hadalkiisa way ku farxaysaa waxaanan arkaynaa maalinta shan cushe markii kasoo wareegto iyadoo guriga joogtay inay isku daysay inay David la hadasho laakiin aanu ku qabanayn maasiijyadeedana aanu ka jawaabayn saaxiibadeedna uu sheegaysa saaxiibadeedna waxa kuwanas waa inay yaro 19 jiro kolleyba mid kale oo hal imika la jooga ee waxba isku wareerin caad iska dhig laakiin waxaan arkaynaa inaanay joojinin maasiijyada u dirayso cusbitaalka markay tagtana Matilda la sheekaysanaysa waxaana u imanay doktoorkii markasta ammaanin jiray ku odhan jiray shaqadaada si fiican baa u taqaanaa waxaanan fahmaynaa doktoorkaasu inuu jecel yahay laakiin aanu u sheegan markastana isku day inuu la hadlo laakiin iyadu markasta ay mashquulsantay isagana aanay arkinba sidoo kale jana hooyadeed ayaa cusbitaalka ugu imanaysa jinna markay aragtay waxa ku oranaysaa maxaa halkan kasoo doontay weligii meeshan ka shaqeeya maad iman hooyadeedna waxa kuwanas waxaan u imi waxaan ku weydiinayaa odaygaad xalita la wadatay aanu jaamacadda wada dhigan jirnay waa waxba idin ka dhexeeya moodayga weyn baad nookeenaysaa sanadka cusub idna waxa kuwanasa mayood ciyaaraysa maaha odayga qofka idin keeni waa inaan yaraan isleegnay hooyadeedna waxa kuwanasaa waa si fiicanada waxaanan arkaynaa doktoorkiina inuu isku dayay inuu iyada la hadlo laakiin ay mar kasta kala mashquulayaan sidoo kale waxay u tegeysaa ninka qaylada badnaa ee xanuunsanayay waxaanay ku odhanaysaa waan ogeynaad daraagis qaadatid saa dartaad markasta u qaylisid sidoo kalena waxaan arkay xaaskaaga iyo caruurtaada oo dibadda taagan saa dartaed waxaan ku odhan lahaa noloshaada dib u soo eeg oo haddaad haysatid qof ku jecel oo nolosha kula wadaagaya oo adoo daraagis qaadanayo noloshaa ku dhacay garabkaaga taagan inaanad iska dayicin noloshaadanaad hagaajisid intaa kadibna markay guriga kusoo noqoto waxaa u imaanaysa saaxiibada ee tetsi waxaanay ku odhanaysaa xafladda sanadka cusub baan isku raacaynaa si fiican oo inuu labisataa waxaan arkaynaa toob foolxun xidhanayso laakiin saaxiibadeedu kuwanas ma waalantay toob qurux badan xidho inan yar baatay iyaduna ay toob cas xidhanayso isqurxinaysana xafladda markay tagaanna kii curyaanka u soo wacayo laakiin aanay ka qabanayn sidoo kale xafladda dhexdeedana ay ku dhex arkayso kii qaylada badnaa ee kaluunkii waxaa ka ganacsan jiray in yar kadib iyadoo isaga la hadlaysana uu imanayo uu ku odhanayana waan ka xumahay inaan maalintii diyaaradda kuu keenay waxaana rabaa inaan mar kale dib wada bilowno fursad kale naadi siisid waxaanan arkaynaa mariona inuu imanayo oo ah kii kaluunka iibinayay ee qaylada badnaa markuu arko labadooda taagan isna ku qaylino koorna maado kalna socod maalintii raacda aniga isqabsanayaanna kadibna iyadu kala qabanayso sidoo kalena waxaa u imanaya doktoorkii iyada jecla uu arkayana dadka is haysta meesha dadkoo dhanna ay soo wadaegayaan sidoo kale janina way xanaaqaysaa waxaana ka odhanaysaa labadiinaanu midkiinaydi ma jecli kaar adigu wax kasabood ka badbadisaa cusbitaalkaad ubaxyaal fara badan igu soo dirtay si aynu weligeen isjeclayn in 10 sano u soconnay maalin keliyana waynas aragnay maalina wax ku odhanaysaa adna waad qaylo badantay cid kastaad aragti waad la dagaalamaysaa saa dartiin labadiina midkiina aanu kamaan helin midkiina la socon maayo waan isgii tegeysaa subaxa dambe markii saaxiibadee tetsi kicisana waxay odhanaysaa aad baan u habsaamay sababtoo ah maanta islaantii Matilda ayaa qalitaan gelisay waynan garab istaagaana daydigina cusbitaalkii ku tegeysaa markii u tagta Matildana waxay ku oranaysaa waan ku garab taaganay adoo caafimaad qabana ood kasoo baxaysa qalitaanka sidoo kale waxa imanay doktoorkii Albert waxaan ku odhanayaa halata wal xaflada waan kaalay inkastoo adiga laisku ka haystay oan ogaaday inay dad badan ku jecelyihiinna waxaan ku odhanayaa waxaan rabaa qofka kugu guulaysan doona kaba dambaysta iyadna waxa ku oranaysaa labadooduba waa laba maala yacni midkoodnigu guulaysan maayo maalinta dambe markay cusbitaalka kusoo noqotana waxay go'aansanaysaa inaanay ka shaqaynin maalinta sanadka cusub ee faamiligeedana la qaadato kadibna naagtii u shaqaynaysay u tegeysa waxaana ku oranaysaa inuu habeenka sanadka cusub ma shaqaynayo faamiligeegana waanu tegayaa waayo ma rabo inaan kali noqdo sidoo kale doktoorkiina markuu arkay oo sii socota uu la hadlayaa waana u sheeganaya inuu jecel yahay uu ka yeelasay dadka ula dhaqanto iyadoon u jawaabin waxaan arkaynaa ina loo yeedhiya labadoodaba waxaanay arkaysaa ninkii daraagiska cabi jiray ay islahayd caawi
oko magalay soo kale loola cararayo qaltaan aanu wi murgoonisa dibadana soo baxsayd murgoonisa soo kale waxa uu imanaya wiil la meesha kale shaqeeyso oo dhagala warqad uu qoraya waxaan ku oranaya wax kasta way dhamaanayaan iskana ilo waxa soo dhana waxaan arkaynaa in gurigoodi qabanayso hooyadeena caawinayso sida ay caawashada la diyaariso sidoo kale family godan iskooda imanayaan si ay san qasub u dagalaan waxaan arkaynaa sidoo kale jaani in uu yeedhay wiilki kale shaqeeyay isbitaalka saaxiibadeed iyo sidoo kale islaantii matilda oo ku tirsan markan anagana la qaada sanadka cusub dhamaantoodna wada cashaynayaan waxaan arkaynaa hooyadeedii aabaheedna inay sugayaan wiilkii ay berisay ee ku tiri habeenka sanadka cusub baan baraya waayo waxa mooga laakiin aanu qofni imanin ilaa in badan markay sheekistaan ay hadiyadeysa siiyaan aynu arkaynaa in albaabka la soo qaraacayo iyaduna ay tahay soo albaabka ku furayso laakiin waa halka ku dhammaanaya siisanka koowaad ee filmku sidoo kale siisanka labaad ee filmku weli muu soo bixin anuman arag hadid aragtaan isoo sheegaa inuu soo sameeyay kaasaanu soo saar ku dhammaanaya waana inuu yahay muuqaal cusub hanay ilaa inuu subscribe I don't wanna waste what's left.